dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado. Abow ha soo qaadin. روحي هذا روح ما لا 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 هيك ما علنن ولي بمش ولي هيك تقل هايان ما يلو من ولا شيء ده بركي مال انت هس انا ولا يو قدام بس انا قاعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان اصحابته سلامتهن ميل والبو دوني ده دافه ده اكجوكتان ومركلي وللكي نحن في حج محمود وذي كلا هدلا يدنان ميديا fadlan hadii aad ku cusubtay channel-kayga subscribe ka dhig ku sii oo share kala dhaaf in leegina dhac ku sii dambaalka ma dhigaalka qoraalka sida hoos u dhaadhow shalay hadii aad daawan jirtay subscribe laan fadlan maanta inoo saar adigoo maasan gambareel kana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino isku soo noqdo aan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Safiya Cumar ama Sofiya Cumar oo ka sheekaysay taariikh ama qiso xanuun badan ayada soo martay 1986 ayadoo gabar 16 jir ah in ay shan rag kufsadeen abood ay iskaga dhicisana waysay xilligaasna waa beri samaadkii oo dowladda jirtay cid ay u sheegto cid ay ugu araarato iyo cid ay ugu dacwootana garan waysay ayadoo dhan mentally ahaan maskaxi ahaan intaba u baabaday dabcan xilligaas qofkii joogay ama noolaa ayaa garan kara mujtamaca xaaladooda siday ahayd iyo siday u xishoon jireen iyo waxyaabaha qaarkood inay soo bandhigaan siday uga cabsan jireen yaan idinkaga hor dhicin sheekada marka hore muuqaalka aan daawano qisadeeda iyo sheekadeeda aan dhegaysano dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado. Abow ha soo qaadin. Waxa kaliya oo aan nolosheyda u waayay yacni waa waayay nolosheyda markaan ku dhahay ma aha wax marad. dareemi kartiin wariye ayaan la cabtay sheekada markuu ku bilaabay anaga inta ugu muhiimka ka soo qaadanay dareenkooda sidoo ahaa markii shan nin mid uu ku bilaabo midka kale kugu xigsado asagoon warkaba sii dhameyn waxay tiri walaalo ayaan la hasheegin sheekadaas haba xusinbo haddii ay maqashi ilaa hadda xanuunka inay dareemayso ayaa dareemaysaa Cabdinaasir markaa isagoo dhib kuma geysan laakiin nimanka kaama celin kama celinin weliba meesh waligaga tegi lahaayaan ma iloobo noloshayda barkee maalintaas aa nolol iigu dambaysay aniga ahaan dreamkii maskaxdeeda yacni maalintaas adduunyadeeda riyadii rajadii nolosha ay ka lahayd ama ay rajaynaysay maalintii ay shanta wiil Soomaaliyeed kufsadeen ayaaba nolol igu dambaysay ay leedahay runtii arrin aad u xanuun badan soo tagtay marka meeshii iyada ku soo qaadeen ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay soo dhigeen yacni xaafadda waxa dareeme eeb mutqaana ayaa la qof ko labo sidda la afar iska soo dhe jirkaaga arkay ma dhex taagnaan kartid micnaha eelka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waayaan waxaan wax caadiya ma aha wax ummadda ay ku dhacdana ilaahay waxaan uga baryaa inuu ilaahay ka daaweeyo sababta ay sidaa kugu sameynayaan arxandarada ma fahmay xaasidnimo kulle waa ii tashtay xilligaas waxay sheegtay inay ahayd qof furfuran sosiaal ah qurux badan joog iyo jamaal ilaahaysi dabcan way qurux badan tahay ragga qaarkiis ragba uma arkeenin booyeseesi
ragga dhibtan u geystay ee markaas kufsadeena waa madaxdi markaas jirtay wiilasha ay dhaleen ee xoqana wixii ay rabaan magaalada ka sameysan jiray gabadhii diidana sidaan oo kale kufsan jiray habeenkaas ay jidka soo dhigeen ayaydii waa maskiin waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay ayay waa iska soo galaa guriga markaan habeenkii guriga galay xaaladeeda ma fiicnaan waxaan ku iri waxaan kasoo dhacay derbiga shaneemada ayaan le oo shaneema la sar shaneema inaan jecelahay ogeed hindigan aada u jeclaan jiray gabar hindiga iska dhagaysanayso iska faraxsano gurigeeda iska imaanayso weligeed cidna wax ka hadlayn inaan ahay sababta sidaa lagu samaynayo waa laysoo rafaadiy ma jirtaa saafi ma islaam wallaahi ma dareemi kartiin waxaan dareemayo yani shucuurteeda videogan waa duubaya oo keliya laakiin waxaan ahay tiri qof iska baylah ah ani iyo walaasheeda iga yar ayaan ahayn aabahee wiil wuu dhalay laakiin bondheer ay deganaayeen annagana waxaan deganeen waa beri ay leedahay waxay igu arkeen garab la-aan walaal la-aan taas ayaan dareemayay tiri ayeeyadeyda markay tiri aniga naftirkii ayeeyadeedaan soo xasuustay wallahi billaah macnaha sheekooyinka ama khisooyinka qofkii bini aadamku dhaco ayada naftirkeeda kala xanuun badan saafi khisada ku dhacday khisa ay ku raadinaysa weji ama fayuus ama social media ay kusoo galaysa maaha waa qisa xaqiiqa ayada ku dhacday waxaa ka dareemay sida ay u diidan tahay arinta sida dhab in loo sheego waalay kufsaday saanayaleyeed xaraf xaraf inay u sheegtay inay diidan tahay wili dhaqankii iyo xishoodkii xilligii berisamaadkii ayaa ku jira ilaah dhowro lama saaximin waaba maqashay wiilkii ikaa baraaye maxamuud muxuu ku dhahay maxamuud baana fustay shaneemadow lahaa qof kastoo nin ragahoo shaar gashtoon i rabin ma jirin qof waxaan ahaa alxamdulilah qurux badan xaragooto gabdhaha kale wax dheer saan jeclah marka waa lagu qabjabinaya marka waa saasasiri nolosha waxay ku qaadeen inaad ayaga dhankooda qadarin weysay saa darteed ayagoo kale waxba uma arkayn sidaa idiin soo sheegay gabar qurux badan nin walboo shaar wato uu raba iyay ahayd inay qurux badan tahay kuleed taba shaka kuma jiro aaday u qurux badneed xilligaas inay hanjibiyaan kibir jibiyaan dhulka ku jiidaan maskaxdeeda iyo manteligeeda ku dheelaan nafsi ku beeraan ayay ugu talagaleen markii ay sharafteeda ka qaateen dantu waxay ku kaliftay inay muqdisho dhan iskaga cararto iyo soomaali hargeysa iyo dhankaas iyo jabuuti usii cararto markaan guriga imid daawici isoo gaaray ayeeyo aan ku yidhi shaneemadii waxaan ka dhacay derbiga ayaan le waxay dhaheen maxaa la dhahaa nabaljin waa taqaanaa goojada xanuun baabi'isaday isiisay waa idaaweyn jirtay ilaa muddo 3-4 beri inaan kaa gicin aan yacni awoodin musqul hataa waxkastoma u sheegin subxaanallah ma afkeega waxaba ceeb iila muuqatay waaba lagu soo taabtay adoo naaga oo gabdhaa waa taqaan soomaaliya waxaa lagu leeyahay markii lagu korinaayo reerkaaga magacuu leeyahay naag qiimo laho sharaf laata karaamadaha naga qaadin yacni adigii dhibaateysnaa a waxa ka fikiraysaa aabbaha iyo hooyada iyo walaashaa karaamadaha ka qaadin runtii xaqiiqa jirta waayo iyadoo dhibana ah la kufsaday weliba 5 nin ay kufsadeen iyadoo bikra ah bikradeeda laga qaaday waddada number 4 sidaa u leexatay eelboorka aado xilligaas siday ahaa jirtay soomaali airlesta gadaasheeda juqda lala galay jilbihii iyo cajiradii go-go-een dhagaxyadii iyo tiitiinadii jirka ka galeen 5 ninna kufsatay weliba meeshii inay ugu soo tagan rabeen ayaa mid u urjilaaciyo sawada bannaanka ay kusoo tuureen gurigooda haddii ay imaato walaal ay dhibkii la qaybsanaysa ma laha hooyadeed sacuudiyay ku maqneed ayeeyadii waa waayeel aabihii bondheera uu degan yahay waa nin iska wadaado aluddiin ahaa xaafadda mujtamaca deganna in ay war isla dhexmaraan waa diidan tahay iyadoon cidna wax u sheegin xataa qofkii soo fiiriyay farta inuu kusoo fiiqaya arrinteeda og yahay
ayay u maleeyneysay uqdad iyo ciil kabeen ma jiro gabdhahana ma aha wax karamada iska qaaday waa laga qaaday waa laga qaaday hadda fiiri aniga maana iska qaaday mis waa lay dhibaatay aniga waxaan isku sawiray inaan aniga qof xun ahay hadii waxaan leegu maqlana aanba magaalada dhan ka noqonaayo fartaagan oo fool xun markay waa maqli jiray gabar la soo kufsaday inaan maqashi ma ogi oo cadays ciise kaashi uu dhalay waagaas waa jirtay waqtigaas xilliga iyada sheegaysa oo la kufsaday iyada natrigeed waxaa la kufsaday kamaan sidoo kale cadays ciise kaashe waa ninkii gabyaaga ahaa aa wada taqay soomaalida oo dhan ay wada taqaan gabadhiis natrigeed xilligaas ayaa la kufsaday magaaladay ku sii jirtay teeda beray usoo bandhigta malaha of course marka sheekada aniga waa maqlay inaan gadaal ka maqlay inaan hore ka maqlay aan ogeyn laakiin magaalada waa maqlay marka waxaa la kufsaday waxay ila ahayd ceebti adduunka saaran inay ceeb kaleba adduunka aysan jirin sheekada gabadha inaa carays maxaa caan ka dhigay kuwa kale la qariyo wallaahi iyada wax wariyaha su-aashiis waa iska wataasay sheekada gabadha carays maxaa caan ka dhigitaada qariy dabcan carays ciise nin caan ahoo gabya ayuu ahaa raadiya muqdisho xataa gabayadiisa laga soo dayn jiray gabar walba aabaheeda caan ahaa waxaan u malaynaa inay maaragtay dhaawac culus ama meesha looga tegay ama dhaawac aniga keyga kasii culus uu gaaray ee ku noqotay in la ogaado marka anigaba waa lay ogaan karay hadday hooyaday macaan markaas joogto kale waalidka mugtaada gabadhayda markay soo gasho dabcan haddii ay hooyo joogto ayay iyo hooyo isku halmaa hooyo gabadheeda way baareysaa meeshay ka imaada way weydiinaysaa laakiin ayeeyo sidaas ma u dabagalaysa gabadha sidaas darteed ayay ayada ugu suurto gashay inay qariso dhibkii iyo dhaabaca soo gaaray iyo kufsiga loo geystay sofiya cumar wejigeedaan akhrisanaa waxa waa sii gudagalaa marka waalidka kow waa waa ka qoray markii aabe iima dhawo maxaa la dhahaa adeerkay waxaa jira otootada boliiska ahaa markaas yacni waxaan aaminsanahay waqtigaas haddaan sheegi lahaa jaceylka waalidkay in ninkaas noqon lahayd ama in la dilo ama la xiro ama familka isku dhamaado buug ayay ka qortay oo magaciisa la yiraahdo uur ku taalo baarti ko ayuu soo bandhigay ayaan la cabdi baarti two ayaa dhiman laakiin waa qisa xanuun badan runtii gabadhan soomaaliyeed muslimnimada soomaalinimada iyo dhaqanka suuban ayay nafsadeeda ku badbaaday sida aad ogtihiin dalka hindiya bakistan ama aasiyaankao dhan ayagoo gaal ah dhagaxyada caabudo lo-da caabudo dooliga caabudo daanyarada caabudo haddana gabadha haddii la kufsado shan nin iska daaye hal nin haddii uu kufsado nafsaday isdhaafinaysaa way isdeldelaysaa ama buurta ugu soo horayso ayay iska tuuray ama gaas intay isku bilbisho ayay isulicinaysaa sababtu maxay tahay mujtamaca warkooda mujtamac waxay leeyihiin naag la kufsadoo la xoogiyaa guursanaya ayada maa tiri ninka kaali iyo xoogyaakhay jaahilnimada jirtaa idin sheegaya hadda gabadhan soomaaliyeed muslimada ah cafiifada ah hooyadan soomaaliyeed markii la kufsaday dhibteeda waxay u sheegi waysay beri inay mujtamaca ku sheekaystaan xataa la yidhaahda yaa guursanaya tan shan ninaa kufsata iyo wax lamid ah marka raali ahaada maadaama caatifada iyo khaaday iyo damiirkeega iyo shucuurteeda way secelin waayey muuqaalkeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya dhammaan asxaabta nabadiinu iyo nool kulanta